waxa la soo gaaray xilligii beenta iyo isla meereysiga aynu iska joojin lahayn. Waqtigu wuu naga cararaya. Waxaana la taagan yahay xilligii aynu go'aan qaraar oo wax ku ool ah aynu qaadan lahayn. Waa hadal jeedinta xubnaha ugu sarreeya mid ka mid ah xukuumadda Benjamin Netanyahu ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Quus ayuu joogaa, maxaa kirliga kulaylka ka keenay? Goor dhowaan ooda kaaga soo qaadi doona haddii alla yiraahdo. Dhanka kalena ururka Xamaas ayaa soo sii daayay video haweenay Israa'iiliyiina iyo laba nin ay ku jiraan, kuwaas oo baaq toosa u diray Netanyahu iyo kooxdiisa. Maxay ogaga dhigan tahay xilli Netanyahu la leeyahay waa goroyo gabalkeedii uu dhacay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena subaxnimo. Waa subax Isniina saaxiibayaal, taariikhduna ay tahay 15/01/2024. Brit Somali TV ayaa daawanaysaa, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiin doona meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waqtigu haydin wacnaado ayaa idin leeyahay saaxiibayaal. Waa hagaag hadaba saaxiibayaal, marka hore aynu ku bilowno, ururka Xamaas ayaa video ooda kasoo qaaday daqiiqadihii lasoo dhaafay, videogaas saacadihii lasoo dhaafay ilaahde, videogaas oo muujinaya haweeney iyo laba rag ah oo cabasho iyo calaacal isugu daraya xukuumadda Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay wadaan iyo dagaalka inay joojiyaan, isla mar ahaantaasna xal loo helo xaaladda taagan. Videogan oo aad iyo aad u gaabna, laga taxadaray, lasoo adid gareeyey, ayaa muujinaya saddexdooda oo hadlaya oo magacyadooda iyo deegaamada ay kasoo jeedaan sheegaya, isla mar ahaantaasna uma ekayn dad duruuf adag ay ka muuqato oo raashin la'aan iyo dhibaato ay haysato. Dad iska normala ayay u ekaayeen, ayay leeyihiin dad kafaalada ka bixiyey ee dadka maxabiista xaaladooda yaqaana. Xamaas ayaa videoga intaas waxa ay ku dartay in markaas berita subax oo saaka haatan idinla hadlaya ah, in markaas ay lasoo wadaagi doonto xaaladda ama updateka saddexdan shaqsi. Videogana intaa ayuu ku go'ayaa isagoo wax macluumaada bixinin. Haddaba videogan intaanan qodobkeena kale u gudbinin, videoyaashan Xamaas waxay u isticmaashaa in ay markaas Benjamin Netanyahu culayska iyo cadaadiska caalamka dibadda iyo gudahaba ugaga imaanaya ay markaas ay saameyn ay toosa ku yeeshaan, oo dadka dibad baxaya habeen iyo maalin oo Netanyahu oo dhaaf balaaya noo horseeday xabiista falastiiniyiinta ee 7,000 kor u dhaafaya la sii daayo saan ku helna u helna, isaguna uu hortaagan yahay. Markay arkaan dadkoodii oo nool, rajo ayaa galaysa iyo hididiilo hor leh. Waxaana markaa uu ku waayayaa taageeradii gudaha iyo siyaasaddii intaba leeyahay, awoodda aad haysatid iyo saddex bilood inaad qof noqori caaladii kusoo furan weyday. Caalamka hortiisa waxay u tahay ee leeyahay fadeexad, awooddii milatari iyo ballanqaadyadiisi inuu midnaba ku guulaysan waayey, gudahana dabaaba ka baxayo waa lagu kacsan yahay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo gudaha Israa'iil ay ka socoto 24 saac oo dabadbax isdaba joog ah, horeyna uu socday laakiin waxana qaaday 24 saac lasoo dhaafay welina uu socdo, ayay kusoo beegmaysaa. Khilaaf bacro u dhexeeya isaga iyo wasiiradiisa, isla mar ahaantaana dhaqaalihii Israa'iil dhulka uu galay, sumcadna warkeeda badda. Haddaba Xamaas ayaa siyaasadaas isticmaashay videoyaashaana soo daysa. Tankii ka horreeyay saddex oday oo da'ayay haysaanu xasuusano, haatan labadan dhalinyarada iyo haweeneydan ayay soo daayeen. Haatan waxaynu u gudbaynaa qodobkeena weyn ee miisaankii culayska leh ayaanu u gudbinaa, balse intaana u gudbinin, daraasad la sameeyey gudaha Israa'iil ayaa lagu sheegay Netanyahu tirakoobka doorashada iyo axsaabta siyaasadda ka qayb qaadanaysa meesha uu kaga jiro marka la eego haatan uu marayo doorashada soo socota inuu guul daraysanayo uuna og yahay. Sidaa awgeed ayuu markaas u dileed gareynaya ayuu leeyahay oo dagaalka u raba sida warbixinta leeyahay. Qodobkeena ugu weyn saaxiibayaal, sawirkan ayaa xusuustaa hadda ka hor aanu halkan ka baahinay sawiradan. Ninkaan idiin muuqda halkan ee muraayadaha xiran ama ookiyaalaha xiran waa xubin sare oo ka tirsan gruubka maamulaya dagaalka, horeyna sargaal sare commander u ahaa ciidamada Israa'iil, isla mar ahaantaana
wiilkiisa iyo nafiwiisa lagu dilay marinka Gaza dagaalku hadda intuu socday. Ninkan oo Gidi la yiraahdo ayaa waxa uu la hadlay golaha wasiirada oo dagaalka qaban gacanta ku haya, ayuu la hadlay waxa uuna ku yiri beentii waa dhammaatay, isla meeraysigii waa dhammaaday, waa inaan nafteena run u sheegnaa, waxa aynu wadnaa wax socon kara ma ahan, waqtina ma haysano. Waxa loo baahan yahay, ayuu yiri, inaynu qaadano haatan go'aan qaraar oo markaas kama dambaysta inaanu qaadano oo wax ku oola. Oo go'aankan qaadanna waa maxay? Waa inaan geesiyaal noqonaa oo xabadii iyo qorigii caaradiisa waxba haddaan ku qaban weynay. Waa inaanu bedelnaa xaaladda maalin kasta oo arrintan aad dib u dhigno, oo aanan weji kale aanan u yeelin wadaxaajoodka iyo xaaladda taagan, oo xabad keliya aynu wadno, waxaynu halis gelinaynaa inta nool ee maxaabiista ee nalaga haysto, maalin kasta noloshoodan gorgorinaynaa. Arrintaanu waxa ay sidaal u sii noqonaysaa hadalkii hore aan idinkugu soo sheegay oo ahaa markaas inuu yiri xal ma hayno, been baan isku sheegaynaa. Qiyaas khilaafka u dhexeeya caqligaaga ma geli karo dhexdooda. In xubnihii ugu sarreeyay mid ka mid ah oo laba wiil loogaga dilay uu leeyahay markaas been baan isku sheegaynaa, waxaan isku sheegaynaa waa been, ayuu leeyahay. Arrintaas ayuu sidaas usoo jeedshay dabadeedna Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga, ninkii yiri biyo lama cabi karo, bariis lama cuni karo, galley warkeeda daa, korontada ha la jaro, daawada ha la jaro, wax walba waa xiran yihiin. Ninka caanka weyaan Glant ayaa waxa labadooda ayaa waxa ay si adag ugaga soo horjeesteen hadalka ninkan uu soo jeedshay oo aad iyo aad muran iyo qalalaaso siyaasadeed u dhaliyey iyo buuq intaba, waxa ayna sheegeen sida keliya oo xal lagu heli karo, hadalkan dhageyso, sida keliya oo xal lagu heli karo inay tahay oo keliya ayay yiraahdeen military pressure, xudid military. Saddex su-aaladan weydiiyo, ma jiraa qof ilaa haatan hub lagu soo qabsado, lasoo furtay oo maxaabiis ahayd? Ma hayno. Xamaas ma la burburiyey? Ma hayno. Culidoodii military ma la wiiqay? Ma hayno. Waa caqabadaha horyaala Israa'iil ee cid ka garnoqday ilaa haatan la'yahay, waxay leeyihiin waa xudud military aan kusoo deynaynaa. Fikirka ka dambeeya ayaa waxa la faalo laga bixiyey arrintan, ayaa waxa uu sheegayaa in ay og yihiin haddii arrintan lasoo gabagabeeyey iyo colaadan lasoo gabagabeeyey ayaga loo soo jeesanayo, boolinkii wuu ku guul daraystay oo hoos ayuu u dhacay. Isla mar ahaantaasna waxaa la weydiinayaa labadoodaba waxa sababay 7-dii bishii Oktoobar inay ka hortegi waayeen, ayagoo sidaas og waxa keliya ku gorgortami karaan waa inay yidhaahdaan dagaalku waa soconaya. Maxkamaddu waxay soo saartay dhageysan mayno, waa soconaynaa, waxay ku gowracan yihiin dagaalka. Khabiir arrintan ka faallooday oo ro Israa'iil ayaa sheegay markii dagaalku uusan lahayn, ayuu yiri yool cad waxaa yool noqda marka dambe xeeriya fanaal kala dhacaan dilka dadka oo keliya ee dagaalka ayaa noqda, ayuu yiri. Waa hagaag. Myremid waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. Myremid waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. Myremid waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogaan.